taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo degmada Mayre ee gobolka Sanaag ayaa isu soo bax ballaaran oo ay ku taageerayaan musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro waxay ka dhigeen bartamaha magaaladaasi waxana taageerayaashan kala qayb galay banaanbaxooda mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadan iyo odayaal ka soo jeeda degmada Mayre kuwaas oo dadka deegaankaasi ku booriyay inay codkooda siiyaan xisbiga wadan meeshan waa degmadii Mayre waxa weeye degmadii qadiimiga ahayd waa timaha ummadaasi waxay u soo baxday xisbiga wadani dhammaantood xisbiga wadani degmada aanu ku soo dhaweynayna waa degmadii Mayd xisbiga wadani ha noolaado shacabka Soomaaliland ha noolaado dad iyo beri meelay joogaanba insha allah ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu guuleysto xisbiga wadani halkan waxa weeyaan degmadii Mayd waa meeshii hundurtii Soomaaliland annagu haddaanu nahay degmada Mayd yar yar iyo waaweyn bad iyo berri wadani baanu nahay oo deegaanka degmada Mayd maanta dhammaanteed aanay yar iyo weyn aanay u kala hadhin xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Ciirro uu yahay madaxweynaha dalkana qabsan doona insha allahu biidni illaahi alkariim dadweynaha ku nool degmada Mayd waxaanu dhammaanta yawanhayn maqan iyo joogtada waxaanu nahay xisbiga wadan xisbigana waa israacay xadkiisana waa aanu booqday meel baan loogu haynaaba dib waxa weeye xusbiga waa garanaynaa waa xusbigii cadaaladda waa xusbigii hoggaanka waa xusbigii daryeelka waa xusbigii ururiyaha waa xusbigii dhaqaalaha waa xusbigii dalka insha allah bismillaahi kariin aynu ku helaynaa ictiraafka marka waa inaynu doorano soomaaha in yar ayaa goob aragga lagu dhacayaa oo ku hadhaya xusbigii kulmiye inkastoo dad badani ay goob aara gobolka ugu dhacayo haddaan xusbiga qiyar ka bixiyo oo tacriif aan ka bixiyo xusbiga kanu ma aha xusbi shaqsi leeyahay ama reer leeyahay ama qolo leedahay waxa weeye xusbigaas waa xusbi dadka u dhaxaya Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV wararka gobolka Sanaag.